السلام عليكم. Hey people. باي السلام يا. السلام عليكم دمانتين أد باي السلام يا بلش الصومالي ملك استجوكتن أدون كده في هذا. دمانتو حين ليه السلام قبيت. walaal xiga qaaliga ah maanta waxaan u soo galay arin muhiim ah oo ku saabsan arintii aminadol walaashay Allah caafiya and hey shamso aad bay di salaamaya waxaan maleeyaa inaad ii jeeda dad ii jeeda like ina caadi ii hor fadhan u idima arko laakiin caadi ugu jeedan baan u maleeyaa anyway aan ka hadla arinta muhiimadda halkaan soo galay walaalayaal waxa jirtay arinta aminadol way dhaxaysay in lagu jiray arintii aminadol waxa jirtay arin soo noqotay oo xagga Malaysia ah waxa jirtay walaashay aminadol in ay meelo badan lacag looga ururinayay meelo badan loo ordayay meelahaas qaarkood wadamada qaarkood waxa kamid ahayd wadankan la dhaho Malaysia waxa jirtay in ay qolan ila soo hadashay wiil abwaan ah oo la dhaho Maxamed Saleban I think abwaan weeyaan waa heer Malaysia oo aan aamino ku xiray oo maalmihii arinteedu de dadku ay qoloba ay ma taqaana ay masuulkeeda qaadaysay isna gees masuulka qaado yiri hadaanu heer Malaysia nahay walaanaguna gees baan ka qaadanayna sida man isagii aamino isugu xiray halkaas ay ka wada hadlayeen waxa jirtay gabar ay masuuliyad saarsadeen oo nimco Ibrahim Xasan la yiraahdo wixii lacag la dirayay lacag badan dadkii heer Malaysia lacagahay ururiyeen oo dhan gabadhii ururinaysay oo haysay weeyaan marka muhiimadda aamisha ka hadlay waxay tahay lacagtii ilaa hadda aamina gabadhii umay soo dirin waagi dadku lacagaha ay soo dirayeen lacagagu horeysa la diray oo aan xitaan diraynay waxay ahayd dadkii ugu horeeyay deeyadu intay soo afxirtay dhahayay bari ama saa dambe saakuun tan ku xigta aan diraya dadkii dhahayay ahayd anigu markaa hadda shalay maqlay inay lacagtii ilaa hadda ay maqan tahay oo wili aan lacagtii loo dirinin wallahi waan yaabay lacagtana sida aan igu soo gaartay waxa weeyaa la yiri waa $15,000 marka aniga maanta qofna ma dhaleecaynayo qofna ma dhahayo woo come on laakiin waxaan leeyahay please gabadhaas haddii maqlaysid aamino dhul khadka way soo galeysaa dadkii Malaysia lacagta ku ururisay gabadhaas abwaanintii wixii dadka u xilsaarnaa arrimahaas dhan ee gabadhaas la ogaa lacagta inay ururinaysay waxay dhahayaan waxaan soo galeynaa live ana ugu horeeya maanta nasteexo ahaan waxaan leeyahay walaashay waxaan kaa codsanayaa kun iyo koow jeerba lacagta haddaad haysid please gabadhaas xanuunsan lacagteedana u soo dirtid $15,000 haddaysan ka badneyn ama ka yartaa whatever waxay tahay inaad dirtid lacagtaas ayaan kaa rabaa oon kaa wada codsanayna aminadolna saacadaha soo socday soo galaysaa life maxaa la yidhahdaa insha allah taasaan rabay inaan idinku wargeliyo marka waa kaas lacagtaas waxaanu ka sugaynaa heer Malaysia hadday gabadhaas la waayay waxa sida aan maqaal ahaan igu soo gaartay lambarkeeda ma shaqaynayo and I don't know inuu khadka ka baxay ma garanayo marka waxaan ka codsanayaa gabadhaasi hadday maqlayso please haddad garanaysaa nimco Ibrahim Xasan waa gabadha lacagta haysa iyadii gabar kale ururinayay buu hadda ii sheegay wiilka Maxamed Abwaan Maxamed Suleyman mise Ismaaciil buu I don't know anyway gabadha haddaa garanaysaan muslimka Ilaahay u sheega lacagtaas gabadha xanuunsan hayska dirto hadirto intaas ayaan ka codsanaya waana mahadsantihiin dhammaantiin intaasun baan rabay inaan idin sheego the way idinka abwaan keygii abwaan Maxamed Dagaafi aad baan kuu salaamayaa maandeeq nuur garaashanow aad baan kuu salaamayaa idimacaan yaa zinge marka waa codsi waa la idinka codsanaya gabadha lacagtada la iska diro hargafa ugu dhacay ma garanayo may kashifaad ma aha waxa weeyaan gabadha waa la waayay soo waxaan leenahay gabadhii lacagta walaal iska dir lacagtii haddii aada diri karina bliis dadkii lacagaha aad ka ururisa walaashay macaan u celceli wuxooda u dirdir dadkii arrin xun ma aha wax waa la isu sheegaa
آمن هدا يدو متقان أي سوق ليس ولا شيء لا عاف ما سرعة هسي يدي أنت حنو صنبا وحن كلو ربع السجرة إن هل كان متقان عن أجا عن وعن أجا عن كهلا ولا لك محمد دق وهلم كحنو صن وفنان كا سومالي إذن كون بعدت كون مقن إذن كون بإله بعدت كون مقن ومتقان إله بعدت كعافية محمد هرت إله عافية عافية ما سرعة إله أجبريه بليس يعني السجرة اللي جس حنن هلو استاجو وحي شو لده وحي متقان لأورورنا يدد كبس وحن آمن سنة يدد كان حنوصن يدد كان متقان أقومها إن يدد كبس نسياش كليه كفلينه بس كليات أنت سنة هدال هل من أفر له إذا أمدد تلقوق قبل الصومالي ميل بالورع إلى عدد كي لكن وحن كل واحد لا يهلاك كعدد كحنوصن ويل كاسد والله سدو كسجيا يسدو هوا كلا بعفمات كإله بهايا ويل كاسنا يان لقى سياحن يان لقى سياحن السجنة إن كنت يجناند كي واحد لا يهاد بايدي سلامي ولا قبل داس نم على الله هل الجرس نم أو إبراهيم حسن سان عادين بمقعد وحفظ والله قف يا العقتا اسكدر أذى لو سجيا يا مقعي بهالك مال بيبحني ومقع كوب بحنا ذيك لفتر كاجا يا زنجي سلام عليكم أد بايدين سلام يا باي باي ناهرك علي قدامي حق الله تاتا فينش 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 بيرجع وجا